waxaan fiirsaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo guddoonsiinaya koobkii galmudug ay qaaday iyo hir shabeello oo biladoodii cayaarta qaybtii maadaama ay final ku dhammaysteen la siinayo madaxweyne xasan sheekh oo si aad u qurux badan u agaasimay sportigii maantay reer galmudugna ay geliyeen madaxweynihii isagaa iska reer galmudug laakiin saasay dheheen calaamadii saas ahayd anigu wax laga wada waa garan waayo dhahay dheheen xasan sheekho isagoo saas gacanta u taagayaan arka laakiin xasan sheekh isagaa reer galmudugo markii dhalasho ahaan loo fiirsho waaba nin reer galmudugo inkastuu madaxweynihii soomaaliyeed yahay waa kaftan aad iyo aad hambalyo u leeyahay madaxweynaha sida quruxda badan uu koobka u guddoonsiiyey kooxdii qaaday kooxdii laga qaadana uu biladaha qoorta ugu siray banoonigu waa isdhexgal dad walaalaa oo wada dhashay oo soomaalila isla yidhaahdaa ciyaaray ama koonfur galbeed kasoo jeed ama puntland kasoo jeed ama somaliland kasoo jeed ama galmudug kasoo jeed ama jubbaland kasoo jeed dad walaalaha banooni loo dhiga meeshaan kamandaariya oo dadka lagu madadaalay waa integration kubaddu war like garay oo sheer garay yaana kaa ilaabina youtube-kana ayaantan liketa ugu roonaad waa kaa codsanaya madaxweynuhu koobkii waa guddoonsiiyey reer galmudug wiilashiina si fiican u bogaadiyey nin walbana waxaa la siiyey mudnaantuu lahaa laacibkii ugu fiicnaa boortiyerigii ugu fiicnaa ninkii maaragtay ii sheeg maaragtay ugu gooldhalinta badnaa hadba nin walba wuxuu mudnaayaa barta laga siiyey loo yeerahal hal lagu yeeray madaxweynahana gacantiisa ku guddoonsiinayey waxaan bogaadinayaa bahda sportiga soomaaliya xiriirka kubadda cagta soomaaliya oo sidaas gartay oo quruxda badan inay madaxweynaha la kaashadaan madaxweynaha uu koobka bixiyo aad wax u qurux badanna ay sameeyeen sharaf weyn oo aad iyo aada u weyn ah kubadda soomaaliya usoo hoyatay ummaddii soomaaliyeedna usoo hoyatay waxaan hubaa oo aan xaqiiqsanahay garoonkii stadium muqdisho inuu maaragtay sida garoomadii adduunka u buuxsami jireen u buuxsamay oo weliba kuwii sida reer yurub u buuxsamay adduunkuna uu fiirinayay soomaaliya waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan rabaa caawa inaan intaas ku darsado kubaddii aada ogeydeen intaas ogeyd aada socotay qaraxna kama dhicin oo dad ku dhinteen xabadna kama dhicin oo dad ku dhinteen laakiin laba qof oo isbuurataan la ii sheega dad isbuurtay oo dadkii tirada badnaa isbuurtay laba qof oo u geeriyoota neef qabatay aa la ii sheega laakiin qaab amni darro kama dhicin tuuryeyn iyo dhiig yaroo la iska keenayo waxaasi way dhacday oo ciyaal yaryara sameeyeen ayakiina xabsiyadaa lagu wada guro kulligood waa ku wada jiraan sida koonfur galbeed dadka dhagaxyeeyey oo kale xabsiga ku wada jiraan macaal gabdhihii yararkaa hadlay hambal yaan leeyahay ummadda soomaaliyeed banooniga kubadda ka xiriir kubadda cagta soomaaliyeed hambal yaan leeyahay reer koonfur galbeedna waxaan leeyahay meel qurux badana ka tagteen koob qurux badana ka tagteen waxaa weeye saa u tagteenna sports ma ahayn qaab qabiilay ahayd qaabka qabiilkana qoladii inku shubtay kolley waad ka shallaayeysiin hadeertaan saan u malaynayo sababtoo kubad kabardaariyaha loo dheelayaa ka tagteen wax adduunyaha loo kala qaadaya kamiidna tegin intaasna haddaa u adkaysan weydeen sports miina u imaan qabiil aad u timaadeen anigu intaasaan leh dadkana ma kala jecli koonfur galbeed aniga ruuxayga qayb kamidaan kasoo jeedaa waxbaana kulahay shabeellada hoosoo dhanaan ka degaa waxbaana kulahay xaqiiqda runtaa markii laga hadlo shabeellada hoosoo dhan aan ka degaa koonfur galbeed waxbaan kuleeyahay ma fogeynayo kubaddeeda waxbaan ka leeyahay hir shabeellaan wax ku leeyahay galmudugaan wax ku leeyahay banaadiraan wax ku leeyahay sida xaqiiqdii runtii oo xaqiiqda markii loo hadlo intaasba waa ku leeyahay sekondly wiilasha ciyaarayay oo kubadda ciyaarayay qabiil walbay kasoo jeedaan ogow galmudug wiilal raxaweynaha u dheelayay haddii lagu sheegay haddii kale kuwo waxaa u dheelayay majeerteena kuwo waxaa u dheelayay jubbaland oo halkaas ka yimid jubbaland oo mareexaan ma kale ogaadeen ah kuwa waxaa u dheelayay ii sheeg nimankaa la yidhaahda ah ii sheeg hir shabeella ah hir shabeella tabtaasoo kale ugu dheelayaan ayaa kore intoo kale war kubad rag la isku keenkeenay oo macalimiintu ay soo xusheen oo ayagu ay dhaheen nin walba oo ninka ku fiican uu soo qaato suuqa kasoo qaataa laysugu keena markaasaa waxaa la yidhi reehebel iyo reehebel oo ma reehebelaa kuu dheelaayay ma reehebelaa kuu dheelaaya qabiilba meeshan kuuma dheelan wiilal la isku keenkeeno soomaaliyeeda kuu dheelaayay adduunka ceebta waa laga dheeraadaa kubadda isdhexgalkaa soomaaliyeed oo si fiican loo dheelayay meeshaas ka dhacday oo qurux badanaa ka dhacday waa bogaadinayaa ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo kubadda cagta oo caalamkii madaxweynihii kubadda cagta uu kasoo hambalyeeyey xiriirkii kubadda cagta oo fiifa ay kasoo hambalyeysay oo la yidhi soomaaliyo waxaan ka aragnay waxaan weliga naga ku arag oo cusubaan ku aragnay hambalyo